الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، حنين درمار دردار مجا إلهي عب سيدي تبارك وتعالى إينا دريقي سلازمتان واردين كدق إياه إلهي تبارك وتعالى إنا عصدان وطريقي سقر مرتان qodobada numanta waxay ku saabsan tahay dhacdadii ka dhacday wadanka New Zealand. Muslimiin tukanaya oo salaadii Jumcada tukanaya ayaa la weeraray sidaad la wada socotaan. Konton baa si naxariis darro ah loo dilay, tiradaasoo kaleetana waa dhaawac, qaar badani ay dhaawacoodu xun yahay. Su-aashu waxay tahay maxaa loo dilay, maxaa sababay in la laayay, maxaa dembi ay galeen? Jawaabtu waxa weeye, dembigoodu waa inay muslimiin yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu qur-aanka inoogu sheegay, dadka xun iyo mujrimiinta agtooda marbuu wanaagu dembi ka noqdaa. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Muslimiintii inta dabka la shiday lagu guray, Allah markuu ka waramayay wuxuu yidhi, waxa loo nacay oo loo laayay oo dabka loogu guray waa inay Ilaahay keligii rumaysan yihiin oo bas. dembi kale ma leh. Mu'minu aali fircawn, markii fircoon iyo muxuu ahay golihiisu ay damceen inay dilaan nebi muuse, waa dilaynaa. Wuxuu ku yidhi, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya allah, war nin ma waxaad ku dilaysaan inuu yidhi oo keliya rabbigay waa allah? Fircoon rabbi iima aha, sanamna rabbi iima aha, alla keligii baa rabbi, ama intaasaad ku dilaysaan oo dembi uga dhigaysaan. Saas daraaddeed mujrimiintu marbaa wanaagu xumaan noqdaa, marbaa wanaagu dembi noqdaa, lianna bini aadamka tasawurkiisii iyo maskaxdiisiibaa isbedeshay. Marbaa tahaarada iyo tahirnaanta iyo akhlaaqda wanaagsani xumaan noqotaa. Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, qowmkiisii markuu dhex joogay isagii iyo qoyskiisa basa ay ka badbaadeen, oo ay raggu xumaanta isku samaynayaan oo uu xumaantii ka reebay, waxay yidhaahdeen, akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatatahharuun. Magaaladiinna ka saara iyo deegaankiina Luut iyo dadka la socda maxaa dembiyay galeen? Waa dad isdaahirinaya waay. War haddaan la isdaahirin maxaa la samayn lahaa? Isdaahirintii baa dembi ah. Sidaas daraaddeed tawxiidkii baa dembi ah, akhlaaqdii wanaagsanayd baa dembi ah, wanaaggii Ilaahay khalqiga faray baa dembi ah. Kaasaa la isku dilayaa, wax kale maaha. Xoolo layskama qaadin, arsaaqna layskama qaadin, laakiin mabaadii baa la isku dilayaa. Arrinta aynu u baahannahay inaan fahannaayo waxay tahay, dhacdada noocaasa iskama imaanin. Waa natiijo ka soo baxday tumanaan sano midho la beerayey, oo ay beerayeen madaxda reer galbeedka qaar ka mid ah, oo ay beerayeen warbaahinta reer galbeedku ay beerayeen, oo ahayd Islaamka in dadka lagu diro la nacsiiyo, suura xun in laga bixiyo, in laga dhigo yey dad xun ah oo waraabo ah oo naxariis la'aan ah oo argagixiso ah oon xasilooni lahayn oo naxariis aqoonin oo inay wax dilaan oo wax burburiyaan mooye aan wax kaleba garanaynin. Tacliinta noocaasa muddo dheer iclaamka reer galbeedka ka socotay, madaxdooda iyo siyaasiyiintooduna ay dheefinayeen oo ay xoojinayeen, natiijada ka soo baxday waxay noqotay inay abuuranto noocaas oo kale dad aan waxba qabin. Intaad ugu gasho meel ay ku cibaadaysanayn naxariis la'aan ku noqo oo ku noqo oo haddana dil oo soo qaado oo haddana baabi'i oo dhaawac jir oo yaan laga kicin, natiijadaasaa soo baxday. Keligeedna maaha, usbuucan gudihiisa keliya
أفر مسجد أو كتالة ودن كإنجليزك مقالة برمهام أيال لغو حد قد بولا ويرمي ودرشدها لغا بربوري هوري مريكن كمحاو قرد عاي كندا محاو قرد عاي يوروب هوري محاو قرد عاي إسلام فوبيا نعيب إسلام بالا أبوري سيداس دراد نعيب كي إسلام كي مدل أبوري النتيجة دي سيواي ما هنين إسكحنا قيمه يا نين إسكحنا قيمه نين مسكح دي سودي من تاهينا ما هسيدي كمر مرصودا واحك استودع مج إجرام كستوي ماذا ما لنت دم بواحد اللي قولي يا مسكح دي سار لمرين مرد لمرين مسكح دي سوية دروس آد هوري دتك أوبرتين إيا التعليم آد مدود دين أرضاني كصوب حدي واي سيداس دراد با موجدا عنصرية ده إسلام كقوة جهانة نعب دتك مسلمين تا وأميره مدلل بيريي وهذا صوك أيوة وحاس غريبة ولا يابلي رجل بيتك وشكت إني هين أدونك أنتو صامري حضارته صامري مدي أقوقي ما بنلي وإنسانيو بين آدنيمو حقوق نحريس سنان تسامح وضع النولان شو وحاسدتك رعد عني وحاد سوي ديسا هل كلمة أو كساب سن جنسي يهود روحي يلا نحوداني هذا قوانين باكتا لليلة معادات السامية نعيبك يهود لو مدوان كرو محادي دي إسلامي من نعيبك إسلام فوب دي يدا إن قوانين لقد تشي يددك اللغو إلى اليوم محادي دي يددك مدو أمريكا كاللغو اللين يو إن قوانين لقد تشي دفاعي سميد بكودا إن لغو اللين يو محاكا لغي إن اعتقاديان ننك عد يروبي يانكي وجنسي كفضي بدن ددك انتي سكالي وانا مبدأ عنصري عنصرية وكدو لي سواه نعم استعلاء البيض يتفوق الرجل الأبيض ننك عد إنو كسر ريو ددك كسر ريو نعم وعقيدة يهود هذا كورعدي جرى نحن أبناء الله وأحباؤه شعب الله المختار ما أنت ننك عذاب وحو تاقين يهي شعب الله المختار بانا هيدت كان وانكسر ريا كم ذو وانكسر ريا عرب كم محوهاي عسين كوا كسر ريا مارين كوا كسر ريا ميدب كيغان كسر ريا ومبدأ دكتهين دينت انو ماشي كيستاكت إن أكرمكم عند الله أتقاكم لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي أنتم من آدم كلكم من آدم وآدم من تراب نعم ما أها مركة دبقة هوسي إيا ضد هوسو مساكين فكر الرميسيهن ما إيه أحزاب حق بدن أيا فكر كنوع عاسمان تدور الشكو قليسا بل كغمد ودامد الرجال بيت كغمد لغا يابنا سنده سوا سعدين يقب سدان با ودامد هاس بل دولة دا أدونك أغو حق بدن مريكن كا مدى حيدا أسر ريا وعنصري مسلمين تنعب ومدى وغنعب وددك يما دنعب أو عربت النعب وددك مدب كودية جنسي كودية الدين توضكو النعب سؤال اسوي دي مرك اوي وحي رجل بيتك شيغان ايين اوي سنانتي اوي عدالة دي اوي حقوق دي لماذا مرك اتماده مسلم قضية دي ستمادية ان لغو حد قبضان واعون في واحد قدب رعي هل نمباكو كعي مركي ميد دينت إسلام كوكو أبترسنا يا فل أن نكو وافقسنا إن سمعينا وحاللي يا الإسلام الإرهابي دينت إسلام كالله كو أبترنا يا نينكستو مسلم وميل شوغنا وكو قورعي أورجيف هو يدي كو قورعي نينكستا مليار إيا نصف مليار كمسلم كا تصرفات كأيدات كقاركوت سمعينا يا دينت إسلام كوكو أبترسنا يا وكو قورعي mid iyaga kamid oo tarbiyeeyeen markuu wax noocaas oo ku kacalana waxa la leeyahay maskaxdu ka jirayaa ma fayooba billahi aleek bal iswaydi awi hadaradii reegalbeedku awi gabadh muslimad oo Soomaali ah oo kongreska mareekanka ku jirta ayaa kelimo sax ku hadashay Israa'il oo xad gudubka la arko wada
sida ay Mareykanka dhaqaalihiisa uga faa'iideysanaysay hal taqriido yar ka qortay. Mareykankii waa kacay mana fadhiisanay. Madaxweynihii waa kacay. Ilaa loo fagaareeyay gabadhaas iyo madaxweynihii dhanaayo dalka. Labadii xisbiba waa kaceen waddanka ka tirin jira dimuqraatiga iyo jamhuurigiiba waa kaceen. Gabadha yartaa lala dagaalamaya. Xaqiiqay sheegtay. Markaasaa waxaa la leeyahay hal is-xasisho. Hal la eriyo. Leesh. Boqolaal madow markii la laayana macno male. Masaajidda muslimiinta marka la galana macno male. Madaxu ka jiray wax ka soo qaad male. Risaaladaasi waxay ku socotaa qaar badan oo innaga inaga mid ah oo ay cajab gelisay reer galbeedku oo ay la qumanaatay thaqaafada reer galbeedku oo u qaatay adduunkii inuuba ku dhammaaday thaqaafada reer galbeedka oo liberaaliyiin iyo cilmaaniyiin ah oo na jiidayo noo jiidayo inaan reer galbeedka ku dayano iyo dhaqamadooda akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo waxeenna aynu ka tagno. Risaaladaasi waxay ku socotaa fasira. Waa iminka le dadka ha lagu dayday reer galbeedka noo fasira. Noo fasira maxay yihiin waxyaalaha noocan? Dhacdooyin nin walba akhrinaya waaye, maanta wax qarsoon ma jiro. Intaa kadib rasaa'il dhowr ah ayaan doonayaa inaan muslimiinta u gudbino, khaasatan muslimiinta aqaliyeedka laga tiro badan yahay dhulalka gaalada ku nool. Qodobka koowaadi waxa weeye, ama risaalada koowaadi waxa weeyaan diintiina ku sugnaada, caqiidadiina ku sabra. Wixii dhacaya ha dhaco, halaydinku dilo, halaydinku dilo, leanna waa la wada dhiman. Geeridu waa xaq, laakiin inaad tawxiid ku dhimato iyo inaad gaalnimo ku dhimato farqigu intaas waay. Inaad dhimato adoo tukanayo lagu dilo waa shahaada. Shahaada waa dhimashatii ugu qiimo badnayd waay. Ruuxa muslimka ah haddii diintiisa loo dilo oo caqiidadiisa loo dilo oo akhlaaqdiisa loo dilo, xataa gogoshiisa iyo gurigiisaba ha lagu dilay, waa shahiid. ilaahay baan uga baryayna tabaaraka watacaala inuu shahaadadooda aqbalo muslimiinta la leeyahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan isaga iyo saaxiibkii abubakar iyo cumar iyo cuhmaan baa waxay fuuleen buurta uxud. Ayagoo buurta korkeeda saaran ayay buurtii dhaqdhaqaaqday, way gilgilatay, way ruxatay. Markaasaa nabigu sallallahu calayhi wasallam buurtii la hadlo wuxuu yidhi, uxudow, uxudow, dhaqdhaqaaqa jooji. waxaa ku dul saarani waa nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid waay. Nebiga garanay, sidiiqana garana waa Abubakar, labada shahiid yihiin waa Cumar iyo Cuhmaan radiyallahu tacaala canhum ajmaciin. Cumar waxaa lagu dilay magaalada Madiina isagoo jooga furin dagaal laguma dilin, isagoo muslimiinta tujinaya masaajidka nebiga sallallahu calayhi wasallam baa la dhaawacay, kadibna sidaasuu ku dhintay radiyallahu tacaala canhu waardaa. wamaca dalika nebigu wuxuu uga markhaati kacay inuu shahiid yahay. Cuhmaanna sidoo kale magaalada Madiina lagu dilay oo qolo kacdoon samayso, khawaarijii balaayo kharibana baa dishay magaaladii nebiga lagu dilay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, isaguna furin dagaal laguma dilin. maca dalika nebigu wuxuu ku tilmaamay laba shahiid inay yihiin. limaada? lianna caqiida loo dilay, lianna dawrkii iyo kaalintay diintan ku lahaayeen faafinteeda loo dilay, cadow baa dilay. maadaama ruuxa diintiisa loo dilo, muslimka waa shahiid. xataa masaajid ha lagu dilo, gogoshiisa ha lagu dilo, banaanka ha lagu dilo. sidaas daraaddeed geeri fiican wey inaad qabsataan oo diintiina ku dhimataan ood ku noolaataan, wax ka fiicani ma jiro. ilaahayna qur-aanka kariimka wuxuu inagu baray, duruus buu inagu siiyey dadka muslimiinta markay xaalad adag galaan inay diintooda ku dhintaan oo ayna marna diintoodii akhlaaqdooda ka noqonin. wax kastoo idin qabsada marka diinta ku fara adayga, xijaabka ku fara adayga, salaadi iyo masaajidda ku fara adayga, akhlaaqda wanaagsan ku fara adayga, ku noolaadoo ku dhinta. qodobka labaad iyo risaalada labaadi waxay tahay dadka aada dhex joogtaan, hadday iyagu idin neceb yihiin ama qaar idin neceb ku jiraan, idinku muslimiin baa tihiin, dad risaala iyo mabda' xarma xambaarsan baa tihiin, naxariis baad u xambaarsan tihiin khalqiga iyo aadamaha. sidaas daraaddeed raad wanaagsan kaga taga, akhlaaq wanaagsan ku soo jiita, dhaqan fiican kula dhaqma, diinta gaadhsiiya, naarta ay gelayaan uga naxariista, u danqada. nabigeenna salawaatu rabbi wasalaam marxalada noocaas oo kale markuu ku jiray gaalada dhibkeeda waxaa la yidhi isaga dulqaado,
iska cafi saa la yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaam marxalo mucayana ahay maraaxil istidcaafka axkaamteedu sidaa u ahay saas daraaddeed baa la amray nebiga sal alay sl dhaqankiisuna saasu ah inay dilaan bay isku dayeen kii dul istaagaya seefta la dul istaagaya inuu dilo damcay markay seeftii ka dhacdayoo nebigu qaatay oo uu ku yidhi yaa iga kaa celinaya wuxuu yidhi maxamedow nin seef qaada ninka ugu fiican noqo iska kaydaa kac iska tag buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadiisii ku qamaamaysayna waa ka celiya rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh way dilayaan asaguna waa cafinaya ya inay dilaan bay isku dayeen waa caayayaan asaguna diin buu gaadhsiinayaa towxiidku gaadhsiinayaa noloshiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh baa cidhiidhi buu gelinayaa si uu iyaga uga saaro gaalnimada sidaas daraaddeed khalqigan kooda ku neceb ka ku jecel ka kula jira risaalada ina saarayna waxa weye dadka khayrka gaadhsiiya akhlaaq wanaagsan oo soo jiidatana kula dhaqma xataa hadday kuwa idin neceb oo mutatarifiina ku jiraan mithaal waxaa inoo ah saxaabadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhulkii ay ku noolaayeen oo maka markay ka carareen oo ku noolaan waayeen oo ka hijroodeen tolkood baa laayey tolkood baa cadaadiyey xoolahoodii baa la qaatay waa la rafaadiyey qaar baa la laayey markaasaa loo idmay inay hijroodaan oo dhulka isaga tagaan nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku jiheeyey inay aadaan ardulxabasha halkaa waxaa ku nool nin boqor ah oon dad agtiisa dadka lagu dulmiyin halkaasay aadeen saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam markay ardulxabasha tageen keliya qaxooti mayna ahayn qaxooti baa tihiin maxaad qaban kartaan ma ahayn waxay sameeyeen oy kaga tageen raad laga tago kii ugu qiimo badnaa waxay sabab u noqdeen inuu soo islaamo boqorkii dalka haystay Najaashi maalinka boqorka ay islaamiyeen ilaa maantana dhulkaasi diinta islaamku kama dabargoyn raad fiican bay ka tageen sidaas daraaddeed raad fiican kaga taga mujtamacaadka aad dhex joogtaan idinkoo isticmaalaya wasaaisha ilaahay idiin banayay tabaaraka watacaala qodobka xigaay wax weeye risaalada xigtahay mu'minku meel kasta uu joogo khaasatan meelaha khatartu ka jirto waxaa loo baahayaa inuu taxadarkiisa yeesho taxadara qaata ijraa'aadka wiqaa'iga ah leanna shareecadeennu waxay ogoshahay taxadarka bal rabbi wuxuu ina amrayaa tabaaraka watacaala taxadarkiina qaata taxadarkiina qaata haysdhiganina caalamku caalamkii hore ma ah yurubna yurubtii hore ma aha maraykanna maraykankii hore ma aha balaayaa kacday mawjadaa kacay xaaladduna waa sii adkaanaysaa talagalkeeda inaad yeelataan waay ma aha inaad isdhigataan ood u qaadataan isbeddelka socda in badan oo ka mid a waddamada yurubka waxaa qabsanaya ku soo wajahan axsaabta cunsuriga ah oo qabta in diinta islaamka iyo dadkeeda yurub laga saaro waxaasaa soo kobcaya xaaladda marka inaad la socotaan oo taxadarkiina yeelataan waa laga maarmaan waxaa sidoo kaleeto mudan inaan tilmaanno allah tabaaraka wa tacaala shar keliya ma abuuro dhacdooyinka dhacaya muslimiinta lagu dulminayay caalamka ka dhacayaay khayr badan baa ilaahay tabaaraka wa tacaala laga yaabaa inuu ka ratibo nataa'ij cajaa'iba ka dhalanayso marmarka qaarkood maxaa yeele rabbi tabaaraka wa tacaala shar keliya maba abuuraba barmar waa shar dhacaya laakiin sharkii baa wuxuu ka soo saarayaa rabbi tabaaraka wa tacaala nafci weyn iyo maslaxo weyn saas daraaddeed nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh munaafiqiintu markay gurigiisa ku been abuurteen oo xaaskiisii iyo gurigiisii ay galeen oo muddo bil ku dhowaada gurigii nebigu ruxanayay salawaatu rabbi xaaladdu adkaatay ayaa allah xaaladdaa markuu ka warramayo wuxuu yidhi ina alladiina jaa-uu bilifki kuwa been abuurka la yimid ee guriga nebiga ku been abuurto idinka idinka mida waa koox idinka idinka mida laa taxsabuhu sharan lakum ha u malaynina inay shar idin yihiin ya laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum shar ma ahe khayr bay idinta war gurigii nebigoo la galay oo la gilgilay xaaskiisii oo la caayay wareer seebay khayr ku noqotay laanna khayrka ka dhashay baa ka weyn sharka ku jira sidaas daraaddeed ictidaa'aadka iyo waxyaalaha dhacayaay meesha muslimiinta lagu laayo kontonka lagu dilay waxaa laga yaabaa inay sabab u noqoto boqolaal inay ku islaamaan taas sababteed kumanyaal inay mustaqbalka ku islaamaan dhacdadaas sababteed inay intaasoo khalqiga u garaabaan muslimiintu ay sabab u noqoto inay diinta u soo dhowaadaan saas daraaddeed mar walba waa inaan fiqhiya fahamkeeda yeelano dhacdooyinkan allah baa maamulaya reer galbeed ma maamulayo hadday iyagu maamulayaanna si kaley u dhigi lahaayeen laakiin allah baa kownka ka taliya ee cid kale kama taliso
qodobka u dambeeya wuxuu yahay oo muhiimka ah, aafadan muslimiinta qaarna waa qaar meesha tegay oo dhulalkoodii ka tegay, qaarna waa qaar meesha ku dhashay oo aan beled kalaba lahayn, kuwa dalkoodii ka tegay oo dhulkaasi lagu laynayo ama lagu dulminayo waxaa geeyey intooda badan dhulkoodii baa qasmay. Dhulkeennii baynu qasmay, dhulkeennii baynu isku laynay, madax khariban baa ina heshay, ammaan baa laga waayey, noloshii baa adkaatay, naftu xaggay kugu aamintaa iyo carar baa la galay. Sidaas daraaddeed kii dhulkiisa ka tegay in lagu soo celiyo waa in dhulka muslimka la dejiyo, waa inay muslimiintu isfahmaan, waa in midnimada lagu dadaalo, waa in dagaalladan aan macnaha lahayn laga baxo, waa in muslimiinta deegaamadooda la dejiyo si kii ka tegayna uu jaanisu ugu soo noqdo, u helo ka muslimkee dhulkaa ku ciqaaban ee ku dhashayna mahjar iyo meel uu soo hijirooda u helo. Haddaan taa la samaynin, muslimiinta dhulkaasi waxaa soo wajahaya xaalad adag iyo challenge iyo taxadiyaad aad u culus. meel la aadana ma jirto, laana dhulkiibaa sidan u yaala, carab baa sidan u taalla, innagaa sidan u naalla, innagaa halkaa isdhignay. Waa inaan marka fahamkeenni iyo fiqigeennu intaa ka weynaado oo dhulkeenni iyo dalalka muslimiinta in la dejiyo madax wanaagsan oo saalix oo dalka iyo dadka u danqanaysana sidii loo hagaajin laha laga fikiro, si loo helo muslimiintu ay jaanis iyo cizi iyo sharaf ugu noolaadaan. Salluu wasallimu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin, allahuma salli wasallim wabaarik calaa cabdika warasuulika muxammed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina warda allahuma can asaxaabati waataabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waaltuqa waalcafaafa waalghina. Rabbana dalamna anfusana wain lam taqfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Allahuma ya xayu يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة وقد قامت